dan la yidii duruufaha daashatay ee derbiyada jiifay ee ay soo xareeyeen ciidamada asluubta Soomaaliyeed si mustaqbalkooda loo beddelo ayaa saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada waxaa ka soo yeerayo baaqyo kala duwan inay dadweynuhu gacan lagu siiyaan waa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo xilligani ka sheekeynaya halka ay geeyeen caruurtaasi oo ay garab socdeen dad da'doodu ka weyn tahay 15 waxaanu ku talagalnay in wax la baro noloshooda wax laga bedelo taasaan gurmadkeeda nahay dadweynaha Soomaaliyeedan u gudbo marka shaqadaanu horta waa midaas tan labaad waxaan u gudbayaa dadweynihii Soomaaliyeed Soomaaliyeey dadweynahaasoo ka kooban culimada diinka ganacsatada ummadda Soomaaliyeed shirkadaha iyo wixii Soomaali jecel oo dhan inay gacan naga siiyaan arrinka ayada ciidanka asluubta inay gacan ka siiyaan hadday tahay waxbarasho hadday tahay nolol dhaqaale haddii ay tahay maxay ahayd waxyaabo badan waxay u baahan yihiin oo dhanba inay gacan naga siiyaan waxaan codsanaynaa arrinka ayaga ah arrinta ayada ah inay dadweynuhu gacan nagu siiyaan ayna naga seexanin waa wax ummadoodan anfacaayo waa wax dalka anfacaayo waa wax dadka anfacaayo waa wax sharafta anfacaayo waa wax diinta anfacaayo nin walbo waxaad ka geysan karta ka geyso waxaad ka geysan karta ka geyso dadkaas waxaan dugsi oga sameynay taliska ciidanka asluubta kilometer 7 ayaan dugsi oga sameynay loo dhisay oo hagaagsan meesha lagu hayaa waxaan doonaynaa ummadda inay magaranaysa gacan nagu siiso si cashirkan u fulo una hagaago sharaftii waddankan ay u soo noqoto da'da yar oo maanta dayacanna ay dadweyne Soomaaliyeed oo berita dalka anfici doono laga dhigo loo halgamo taasaan codsanaynaa ujeedkanaguna waa intaas nin kasta oo muwaadina inuu ka qayb qaato gaar ahaan waaxyaha aan taabanay inay ka qayb qaataan nagalana qayb qaataan taasaan ninka doonaynaa hadday tahay dhar hadday tahay cunto hadday tahay dhaqaale kale iyo wax walba daawo waxaasoo dhan baan taqaanaa ka codsanaynaa inay dadweynaha nagu soo maartay nagu taakulayaan khusuusan shirkadaha culamada diinka iyo ganacsatada iyo dadweynaha kale oo waxgaradka intaba oo wax haysta maamulka gobolka banaadir oo xambaarsan degmooyinkiisa 17 degmo amarka ka soo baxay taliyaha sare ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu soo xareeyay dan laydaan derbiyada u jiiftay dano dartood waxaase xilligani muuqata in taliska asluubta Soomaaliyeed ay u istaageen sumata bixinta dadkaasi zikriye cusmaan cabdi zeki soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya